حاوة تاكو مقعيد ورمي وحاقو أها سيدا داد بدن هاي لسعودان حاوة عثمان تاكو وحاي كميدا هايد قبنهي هل قمياشا أها إيه كتر سنة أروركي S.Y.L. سنده كونيا ساقال بقولي أفر تماتكي وحا فلاد لغو ديلي مقالة مقدشو سنده كونيا ساقال بقول إيا ساقال إيا أفر تنكي هل دبا وحا أنسيدي لو ديلي حاوة تاكو كوريستي فادو مهيرد أو مددير كتر سنهيد راديو مقدشو برنامج بدن نكا سميسي هل جنكي غوبن مدونكا غارهان كالنتي أي كاقاتين هوينكا سوماليين وحنان مركو هروي دي فادومو سببتا لو ديلي حاوة تاكو إيا عدي دي شي الله بطبع وحان ايكو جوابتي أنا راديو مقدشو كالسعودة مرآن وحكوي دي حليمو قداني أو أهان جرتي وقت غاس قدوميها أوروكا هوينكا قبليه هالقمهي أو لاغادة أها حليمو قداني وحان مركو دي حاوة اسمان تاكو kaalintii xawa taako iyo sidii loo dilay sida adigu hadaba ii weydiisay marka xaliima waxay ii sheegtay in xisbiga Israel oo maalinta lahaa banaanbax oo ku banaanbaxay in xurriyadda umada Soomaaliyeed la siiyo xawa Ismaan iyo dad la socda ayaa waxa looga tagay dirisiyoonkii xaruntii leegada inay sii joogan dadkii badankiisuna waxay ku maqnaayeen banaanbaxas marka xarunta iyadoo la joogo ayaa waxa soo weeraray niman Soomaaliyeed oo marka la lahaa waxay yihiin pro Italian ama Italianiga ayaa marka watay dirsoonki haday soo weerareen in yar oo xawe Ismaan ay ku jirtana ay dirsoonka ku harsanaayeen inay sii joogan oo sii ilaaliyaan intaas waxay ka hortagtay marka dadkii soo weeraray inka soo laga tira badna haddana waxay ahaayeen dad geesiyaala oo aan baqaynin marka xawe Ismaan waxa la yiri dagaalka qayb weyn bay ka qaadatay oo dagaalkii raggii bay dhex gashay oo la dagaalamaysay nimankii soo weeraray marka nin ayaa falaar wuxuu kaga dhiftay wadnaha ninkaas oo ahaa nin caan ah oo magaciisa aan hadda iga maqan yahay ummaduna markii uu ka soo horbaxo ay habaari jirtay ninka ayaa marka falaartiisi ayaa dishay xawa taako wadnaha kaga dhacday dagaalkaasuna wuxuu ahaa dagaal dad badan oo halgamayaal oo kale ay ku dhinteen gaar ahaanse iyadu waxay ahayd gabar dagaalamaysay oo markaa dagaalka ku jirtay qaybtiisa hore horaantii 70-aadkii xawa taako goobtii lagu dilay oo sida ay dadka Muqdisho degani og yihiin ka horjeeda golaha murtida iyo madadaalada ee qaranka waxaa looga dhisay taalo lagu xusuusto iyadoo falaadhiina halkii ay kaga dhacday kaga taagan tahay markaas waxaan kaloon Faadumo Hiirad weydiiyay ninka ay sheegtay in uu xawa taako falaadha ku dhuftay waxa uu ugu dhuftay ee uu u dilay wuxuu u dilay wuxuu ka mid ahaa dadkii wax dilay oo wax soo weeraray buu ka mid ahaa wuxuuna u dilay yani naciibka uu dhaqdhaqaaqaas u qabay Israel xisbigaas waxayna ilaa hadda shacabiga Soomaaliyeed aqoonsan yihiin inay ahaayeen dad uu isticmaarku watay oo markaa isku dayay inay dirsiyoonka la wareegaan oo markaa ay baabi'iyaanba wixii markaa yaalay oo dhanba waa se dhacdo weyn oo maaragtay la xasuusta weeye dibadbixii lagu dilay xawa taako sanadkii 1994-kii waxaa kaloo ku dhintay dad kale oo ilaa 10 qof gaarayay markaas waxa aan Faadumo Hiirad weydiiyay maxaa xawa taako oo keliya taalo loogu dhisay magaalada Muqdisho waxaanay ku jawaabtay waxaa loogu dhisay horta dagaalka qayb weyn bay xawa ka qaadatay middeeda kale gabar meesha lagu dilo ayay ugu horreysay oo dirisiyoonkii iyadoo daafacaysa lagu dilay oo daafacaysa dhaqdhaqaaqii Israel marka xasuusta lama ilaawaanka ah xawa Ismaan sidaasay ku mutaysatay Faadumo Hiirad oo aan ka wareysanayay sidii loo dilay xawa taako sanadkii 1994-kii